tan iyo markay dawladdu soo rogtay canshuurta dheeriga ah ee lagu kordhiyay qiimaha shidaalka ayaa waxaa sicir barar ku yimid magaalooyinka ka fofog caasimada dalka ee Nairobi inkastoo markii dambe madaxweynaha uu qafiifiyay canshuurta la dul dhigay shidaalka balse taasi hadda ka hor kama dhaqan gelin magaalada Wajeer oo waxa uu ahaa mid aad u sareeyo kadib maalmo ay magaaladu nal la'aan ahayd ayaa waxaa cirka isku shareeray baahida loo qabo batroolka oo dad badan oo ganacsata u adeegsadaan mantoore yaryar oo u isticmaalaan ganacsigooda. Dawladda ayaa amar ku bixisay in xabsiga u taxaabayso mulkiilayaasha iyo maamulayaasha kaalmaha shidaalka ee lagu iibiyo qiimo ka badan inta ay dawladdu u jaangoysay. Sicirka ayaana haatan ku soo laabtay si caadi ah, waxaana soo dhaweeyay wadayaasha oo horaan cabasho ka muujiyay qiimaha shidaalka. Waxaan ka shaqeeyaa taksilo, daradan waan ka hadalnay shidaalka 145 asay, laakiin maanta waa la soo dhimay shidaalka, waxaa laga dhigay 124 because shalayta aniga nimankii oo shidaalka oo ku shaqo lahayn la hadalnay waxay dhahayeen shidaalka aan laga soo gooyo. Codsigayna horta waa aad baa ugu mahadcelinaynaa dawladda in shidaalka ay noo soo celiyeen. Hadda normal shidaal aan ku isticmaalna magaalada caadi u shaqeynaysa hadda, marka shalayta waan ka calaacalnay shidaalkii, hadda waa la soo celiyay shidaalka 124 laga dhigay. Marka dawladda aad aan u mahadcelinaynaa in shidaalka ay noo soo celiyeen, aan aad ugu mahadcelinaynaa, aad aan u faraxsanahay aniga taksiiladaana magaalada si fiican hadda ugu shaqeysana. Wallaahi horta shidaalka shalayta uu korahay, horta gawaarida ma shaqeynayeen, gawaarida kulli way taagnaayeen, wax gaaro shaqeynaya ma jirin, waayo nolosha aad ay u adkaatay. Hadda shidaalka oo normal ku soo noqday, gawaarida aad ay u faraxsan yihiin, farxad baan muujinaynaa, aad aan farxad u muujinaynaa. Shidaalka normal ku soo noqday, shidaalka hadda waa beeci caadiga ah ku soo celinay. Shalayta waxaan ku tagayna 400, hadda waxaan ku soo celinay 300 aan ku soo celinay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa the price ay ku soo qor lahayn board kuma soo qoran, because waxa ay sheegay waa duugnimo ay tahay. Horta waxa way waa hoos baa loo qarinayaa, hadii price kor lagu soo qor lahay dawladda shacabka ayagoo shaqo qaadinay meesha ka laaban lahayn, laakiin price kanta kuma soo qorna. Waa ma shaqeynayso, baasha ma shaqeynayso, waa fake baasha original kumbay ina faanya ay shaqeynayso meesha kuma jirto. Marka waxa way taas idin dhibkeeda leedahay, mandhawaanu yaraan sameeyney dadkii oo shidaal oo kamid waa la hadalnay. Hadda alxamdulillah shidaal waa la soo dejiyay, hoos la soo dejiyay. Hadda shidaal waa lagada 124, zamani waa lagada jiray 135, unu kana markaas waa is aragnay, waxaan ka dhignay taksiyaashi oo tuktuk waxaan ka dhignay 150, laakiin hadda alxamdulillah tuktuk waan soo dejinay, waa 100 aan ku celinay. Taksina zamani oo meel dheer 500 aan ku cadi jirnay, hadda waxaan ka dhignay mandhawaanu yaraan sameeyney dadkii oo shidaal oo kamid waa la hadalnay. Hadda alxamdulillah shidaal waa la soo dejiyay, hoos la soo dejiyay. Hadda shidaal waa lagada 124, zamani waa lagada jiray 145. Unu kana markaas waa is aragnay, waxaan ka dhignay taksiyaashi oo tuktuk waxaan ka dhignay 150, laakiin hadda alxamdulillah tuktuk waan soo dejinay, waa 100 aan ku celinay. Taksina zamani oo meel dheer 500 aan ku cadi jirnay, hadda waxaan ka dhignay. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid ah mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka oo ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta ayaa ku hanjabay inay albaabada isugu laabi doonaan ganacsigooda hadday dawladdu ku adkaysato inay ku gadaan qiimaha ay u dejisay inta uusan dhammaanin kaydka u yaallo. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Istaa, magaalada Wajeer.